dowlada mareykanka ayaa iiraan ku eedeeyey in ay si qoto dheer ugu lagu leedahay weerarada ay kooxda xuutiyiintu ku qaadeen maraakiib ganacsi oo maraya baddacas aqalka cad ee maraykanka ayaa soo bandhigay xoga sirdoonoo cusub oo daaha ka rogay in tahraan ay ku lagu leedahay oo ay taageero siiso kooxda xuutiyiinta yeman oo ay ka mid ka so so yihiin hub iyo farsamo sirdoon oo heer saraa wararka aqalka cad ayaa lagu yidhi waan ognahay in si qoto dheer ay ugu lagu leedahay qorsheynta iyo howlgallada ka dhanka maraakiibta ganacsiga e sgatani waxay la socotaa taageerada iyo dhiirigelinta iiraan ee muddada dheer taasi oo qayb ka ah falalka xasilooni daradii xuutiyiintu ka wadaan gobolka waxayna raacisay in tani ay caqabad caalami ah oo u baahan tallaabo wada jira aqalka cad ayaa sidoo kale sheegay in falankaynta muuqaaladu ay muujiyeen farsamo isku mid ah oo u dhexeeya diyaaradahaaan duuliyaha lahayn ee kas o for ee iraan iyo sidoo kale astaamo joogto ah oo u dhexeeya gantaalada iiraan iyo xuutiyiinta xuutiyiinta oo maamulo qaybo badan oo ka mid a yeman oo ay ku jirto caasimada sanca ayaa tobanaan weerar oo diyaaradahaanduuliya lahayn iyo gantaallo ku qaaday maraakiib ganacsi oo maraya baddacas taasi oo kooxda ku tilmaamtay taageera ay u muujinayaan falastiiniyiinta oo waajahaya duqaymaha israa'iil aan kala joogsiga lahayn weerardani waxay wax kabeddel ku sameeyeen habsami u socod kii ganacsiga caalamigaa iyagoo oo ku khasbay shirkadaha xamuulku ina ay u dhoofaan in ay u wareegaan marinka galbeed ee afrika taasi oo ku soo rogtay kharashyo badan iyo dib udhac ku yimaada keenista tamarta cuntada iyo badeecadaha kale ee la isticmaalo toddobaadkii hore gantaal uu hagayay maraykanka ayaa soo riday afar iyo toban diyaaradood kuw aan duuliyaa lahayn oo la rumaysan yahay in laga soo riday gobolka xuutiyiintu ay maamulaan hogaanka xuutiyiinta ayaa kadigay in ay dib u weerari doonaan maraakiib dagaal oo maraykanku leeyahay iyo danaha maraykanka haddii lasoo weeraro tahraan ayaa dhankeeda sheegtay in siyaasadahaan ay taageertay xuutiyiinta balse waxa ay beenisay in ay hub u dirtay kooxdaasi xuutiyiinta ayaa tan iyo sanad ki hore si hufan u ilaalinaya xabad joojin ay qaramada midoobay garwadeen ka ahayd oo ay la galeen dowladda sacuudigu taageero waxaaanay kasoo horjeedsadeen dowladda yeman sanadkii labada kun iyo afariyo tobankii taasi oo dhalisay dagaalla sokeeye oo ba-an xamsexad c b a t v